kulanka aanu wareegsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo aan si toos ah idinka soo gudbinayno studio-hayaga ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka daawadayaal sida wararka Mareykanka aad kula socotaan waxaa jirta doorashooyinkii Mareykanka ee dhacay ama la qabanayay sanadka inuu soo foole oo qiyaastii haatan ay ka harsan tahay xilliga la qabanayo sanad iyo bad ayaa waxa ay ku socdaan doorashooyinkaasi ololihii doorashooyinkaasi dardar xoog leh iyo xamaasad iyo weliba xawaare aan la malayn karin hadallo fara badan ayaa durba warbaahinta la isu marinaya dad fara badan ayaa iyaguna farta ku fiiqaya Donald Trump oo diyaar u ah inuu mar kale soo noqdo iyadoo dhinaca kalena ay maxkamadii ku socoto oo dhici kartaba in dembi lagu soo oogo xisbaha ugu waaweyn ama xamaasadaha ugu waaweyn waxay ka taagan yihiin dhinaca xisbiga la yiraahdo jamhuuriga ama republic waxaanu eegi doonaa marka qiyaastii bal ragga ordaya dad badan oo soomaaliyeed waxay garan karayaan in Donald Trump uu mar labaad soo sharaxay waxay kaloo og yihiin in Joe Biden isaguna uu diyaar u yahay isagoo xilligan marka lagu jiro ah nin weyn ama da'a isla markaana maalmahan u dambeeyey yara ku feeyey oo marba simbiriraxanayay si kastaba ha noqotay dad badan baa isweydiinaya ninka xilligan ku fayaa sanadka dambe talow ma noqon karaa inuu 4 sano oo dambe madax u noqdo waddanka weyn ee Mareykanka haddaba waxaa garabkayga fadhiya bidix maxamuud nuur wardheere oo aan horey ku sheegay inuu ahaa aabaha siyaasadda bilaabay ama siyaasadda soomaalida ee ah tartanada loo galo in degmooyinka gobolkan Minnesota iyo guud ahaan dalkan Mareykankaba layska sharaxo isagoo hore isu sharaxay inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis si kastaba ha noqotay marka hore maxamuud nuur wardheer ku soo dhow Somali American TV aniga dhowahay waan salaamayaa dhageystayaashaada qayahala waaye doorashadii ololaheedii baamka ayaa bilaabmay xagga la salmaray marka uu warsan ali horta doorashadii Mareykanka waxay dhacaysaa bisha 11-aad ee sanadka 2024 marka waxaa yaab lahaadee waqtiga mar walba sanad dalkii waaweynaaday siyaasiyiintii waa badatay waagii hore sanadka doorashada keliya ahaan jirtay laakiin hadda 2 sano ka hor bay maraysaa in doorashada ay bilaabato marka hadda doorashada socotaa waa Israel reebkii xisbi walba dhexdiisa uu kasoo tartamayay baa bilaabatay ilaa iyo sanadda way soconaysaa dhexdooda xisbiyada dhexdooda iska cunayaan tartamayaan sanadka dambe unbaa xisbi walbaba qofkii uu rabay uu dooran doonaa kadibna doorashadii jeneraalka guud baa la aadi doonaa November marka way bilaabatay laakiin usbuucaan way soo socotay intii cabaara usbuucaana dad la filayay oo 2 nin oo xiise badan oo ah mid madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Donald Trump baa soo galay shalay aclaamiyey inuu tartamayo iyo ninkii aamuska badnaa iyo nin aan aniga aada u raacraaco oo Chris Christie oo governor oo ka ahaan jiray New Jersey oo New Jersey baa soo galay ninkii shalay u maagay baa Donald Trump haa okay ku soco marka doorashada waxay yeelatay xiiso iyo xaraare sababtoo ah labadaas Trump waxaa waayeen waa ninka lacagta ugu badan haysto taageerayaasha ugu badan haysto ilaa iyo hadda gobol walbana lagana baqo marka raggii la tartamayay markii hore kumay dhicin inay wax ka sheegaan xataa dad waxaa jiray bal ka warran dad dhan oo tartamayo aan ninkiina waxba ka sheegi karin sababta waxay ka baqayeen taageerayaashii uu badanaa haystaa isaga laakiin shalay sheekadu way isbedeshay labada nin oo shalay soo galay midna wuxuu ku khasbanaaday inuu iska duwo hab cajiib ah uu ninkii uu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkiisii Pence sheekay yaab la wadaa dhinacna wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo Trump dhinacna inuu taageerayaashii Trump ammaano marka hab cajiib u dhigayaa laakiin ma sii socon doonto waa sheeka 2 faras nin raacay oo kale wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Trump constitution ku jebiyey dalkana khatar u geliyey adesaanta wuxuu rabaa Trump iyo aniga dalka wax badan baan soo qabanay Trump wax lamida male Trump wax ka fiican waxqabadkiisii taageerayaasha Trump waa fiican yihiin Trump waa nin macquul in la maxkamadeeyo oo kasoo horjeeda marka waa sheekaan isqabanayn sanadka marka doorashada waxa kale wax xiiso u yeelaya waxa waaye hab aan loo dhaqmi jirin baa hadda ninkii Trump ahba ku jira
مرايكن مسكو ولا جود بجواهر إن بدبورن تهل إسكو عاية واي وبلا بشار منكي غوفرنر كي نيوجيرسي نيوجيرسي أيو عاية ويرو بدبورن تاي أوه معناها سايز كاغ واي واي نرك هاج سايز كاغ بروبلم بقطع سيرو جوابي وحير ترام حنو مرينا يا عنو جيرو لكبري وأول وين أنا بعطاي مركا دل كان عنو جيرو لقوم أمني كرو مسؤولها يو وحياه بدن وما أرتا دتك أي ليبرال ك تاجر فوكس كهال كالجر بوحد إلى هذا سارة يا مدة لنا وعب سنة إنه ترام لك هذا أسيج ترام جروبس كويس كبيحين وبلعبت إني إسعيان أو حس كشجع سوتها وحولي هي ترام ده سديت سنة أفر سنة في الدنيا ماشوا حما على قفن أنا هذا أنت قو مركو هرا أدونك وحبان كلا طورا يا marka taramnu wuxuu leeyahay ninkan ana awl ba soo saaray governor ka dhigay waxba ma marka dagaalkooda waa wasiir kulaanay dagaal way su'aalaha kale inta nagelin dadka ina daawanaya qura ma inta north america joogta ama europe joogta ee fahmi kareysa siyaasadaha xisbiyada kala duwan ee iska soo jeeda dadka soomaali afrika jooga ayaan doonayaa inuu kelmadan u macneeyno qof markaad ku tiraahid adoo marka jawaad buuranta Somali waa xiska caadi ah inaa qof ku tiraa wad caatooda iyo buuranta qiimeynta lag bila ay leedahay marka qof ku tiraahid walaa horta dhaqanka mareykanka hadda hoos buu socdaa way laakiin waa heer waxay gaareen ay ceeb ahayd in welin way tahay laakiin taram baad moodaa inuu daldalolinayo derbigaas way in qofka lagu caayo wad buurantahay waa cayilan tahay horta cayilka wax xun u inta ka yahay caatada waxba kama aha inta عيلك واي عيبته وقفك وحا ولا هرتي ما ادري انا قفك ترى هاد بورتاي سكر او دغانو ان كان دخل اه مركي كو اركان ان عيش مثلا و حدوده انو دنبك ها قالو كره ود عيش مركا و خيدا ميسانك ير كرنس يا هدا اسغ نفتيسي و لا سلف فهم هاي هدا نفتيس و خو يري دينا سايز كا با دب كو قبتا بو او كا توس مو اورن كرود بورت ود بورت هدي و اسكت عيلك و فهم هاي marka aflagaadada inta la eeg waxa ugu xun oo la iska ilaaliyo ah in qof tiraahdid maarta mareykanka wad buuranta marka doorashada in dharka la soo dhigan doono waxa la soo laari doonin waxa kale oo kamid waxa laga xishoo jiray qofka waayelka ah duu kufo iyo duu dhaco iyo in farta lagu fado ha laakiin hadda waxyaabaha waxay kamid tahay aan la isu aabayeelin waayel baa tahay waa dhic rabta ya marka aflagaada kulul baa soo socota aflagaada kulul baa xisbiga jamhuuriga ama republican ka nimanka rag inta leeg baa urdaya donald trump ah horta doorashada dadka urdaya sanadka way primary xilliga marka loo fiiriyo hadda kuwa kale way soo socdaa oo wax kasto aan hadda ka hadalno way isbedeli doonaa aan ragga maanta waa aad halay inay hoos maran rag kale soo baxaan wax kasta marka ina hadda afeef ka sheegnaa rabna hebel baa wata iyo ma jirto sheek waa bilow sanad iyo bar ka horwa dadka qaar hata waxay sugayaan dimuqraadiga laba la tartamaysa horta Biden waxyaabaha ay sugayaan waxaa kamid ah way adag tahay inay endorsement ka helaan xisbiga dimuqraadi laakiin waxay sugayaan waxyaabaha adag ama uu dhintaado inta tartan ku jirtaan ama uu sakaraad ama uu isbitaalka marka saddex baak aba marka laba jirtaan laba kan nin iyo naag ba ordayaan waxa uu soo noqon doonaa waliba ninka waa nin xisa badan marka dimuqraadiga saddex ba hadda ordaysa okay republicanka waa meesha hadda booska banana waxa dimuqraad badan ordayno hadda kursiga ayaa ku fadhiya hadda marka republicanka 12 bay marayaan hadda ba 12 qof ba sharaxan aan waxa kala jira nin aqoonyahan ah oo aftahana oo scholar ah oo yira Cornel West jaamacad professor ka andir civil rights leader ahna xisbi dhexdhexaad oo independent third party xisbiga saddexaad mareyk badan laba xisbi ka taliya dimuqraad ama republican marka kulli wuxuu rabaa message iyo wada xisbi wuxuu rabaa xisbiga saddexaad ma guuleysto mareyk laakiin wuxuu rabaa fariimo inuu gudbiyo waa nin cod kara oo la ixtiraamo
كورنيل ويستال دا أفريكا أمريكان سيفل رايت ليدر أكتيفيست نينكاس ومدو أبا وأرداي حزبي لحنحات كا ديمقراطية وحاكو جران لبن إنو مدو مركز دادك أرداي هدام وحيار كشيغ مدو البابا مارتاك ووحي سهبا لبن إنو مدو أرداي مدو لنا عميلك تدفك أبطي أو مدو أواي توك شو راديو أيولي وحانا لو قبدي كاليفورنيا وربينا غوبرنر كنوغد وحانا لو قبدي نينك كالوا يو اس سنتر نين مدو أو سنتر أهواي نينك هاشي مسي كيسا دادك أفريكا أمريكان كلا مردعين وحيو كو أرداي وحولي هاي بايدا وحنيا قفتو نهاية لكن مسي كيسا كالوا وحولي هاي دول كامار ريكا ودور في عن أنا قبل حن كسو جدا قويس سليف قويس تذكر الله هانجري ومدوءة هادنا ما ترى كنا نجاري سنة ترى مرك قف كسو مدوء دل كان يعني العين الباب بدو فريهين قف كسو ليس كرا مرك تذكر واحدين لك مسج كاس هاد أديك قول يستي معناه هذا ما تذكر كلام بقول تذكر كلام بقول يستي مرك نكاس نوا تذكر هي سهلة labadan hindida ah waxa kala ku jiraan nin iyo naag ka soo jeedaan dalka India ga urdeya ha intee ku dhashay laakiin waalidkooda ka yimid India walaal yaa waan garad labadaasi the history noqonaa in hindida bariyahan siyaasada Mareykanka hada waa dad badan of course wax dad wax bartan way leeyihiin marka dhinaca isbitaalada iyo already way ka muuqdeen dhinaca ay badan ka muuqdeen dhinaca computer ka ogtay isaga ka muuq siyaasadda bariyahan aad bay soo galaa marka waxaad dhici kartaa history ay qof hindi ka soo jeedo inuu Mareykanka madax ka noqdo inkastoo aanay hadda u muuqanino xisbiga Republicanka Trump ba hoggaaminaya way Trump wuxuu leeyahay waxaan ahay billionaire ha min lacag leh oo lacagta cid ugu tagmays ha wuxuu kulu leeyahay waxaan wataa 70 milyan oo qof oo cadaan u badan en ninka inta wata afar sano horena madaxweyne soo noqday oo systemkii fahamsan ma la loodin karaa baas leedahay dimuqraadiga dhexdiisa ka waxa ka hadlaya republican dhexdiisa su'aasha sida hadda uu eegtahay waa maya laakiin from now ilaa iyo waqti dheer oo dhiman wax walba isbedeli kara dadkan badan oo ku jira meesha qaar badan ba waxay sugayaan in wax ku dhacaan Trump oo isbedelo marka baruta Trump taageerayaasha ugu badan u leeyahay lacagta ugu badan u haysta dacwadana waa ku socdaan hadda shalay waxaa loo geeyay warqad ogeysiis ah oo leeyahay waxaa laga yaabaa wax inay kugu soo socoto in diamond wax la yiraahdo oo ay u badan tahay federal dimuqraadiga waxay u egyihiin dad Trump uga qaadi waayey congresska laakiin doonayeen congresska wax uga qaadi waayeen laakiin dhinacii maxkamadihii baad mooday inay xoog saarayaan hadda impeachment congress waxa ku tahay inay ku sameeyaan سند كان دفاعي حدنا هاوس كيف دفاعي أو دم أو أبدين أو هي أبدين مركا أوبشن كلي أهر ديمقراطي هو هاي محكمة ذي مركا وأنا كو أدقت هاي حد ترام حالة وكو على صوته شالي وحلوجي ورقدس دقنين تا إني خصوصا صوته إن دائما صورة قل إن أنا تاي أنا ندي أنا ودي أكرتا لما جدي بفرد دا هربك oo indictment waxa waa grand jury waxa la fadhiyaan dad oo helbeeg oo fadhiyo oo in crime masuuliyad tan baa sakubito tiradooda ma aha laakiin labo waa kuwana Florida fadhiyaan kuwana Washington DC waxaana hadda ugu daran kiiska ay rabaan waa warqadihii uu qaatay odaga boorsooyinkii uu qaatay gurigiisa Florida bay waxay leeyihiin laba qodob buu sameeyay mid waxa waaye obstruction of justice sharci in lagu fuliyo hor istaagay mid kale waxa waa ay warqadihii inuu la wadaagay ay arkeen chinese iyo mareekan iyo dad iyo ay ka baqaan bay ka baqayaan marka dacwooyinka way socdaan hadii Trump markii hore oo indictment lagu sameeyo lacag hash money la dhaho amusina niyo state level waa lagu sameeyay tan laakiin waa federal way ka xoog badan tahay marka ragan tartamay badana waa ruta Trump lacag iyo taageeraya lagu ma gaaro dad daay hayo leeyahay oo taagarsan laakiin in wax ku dhacay sugaaya way dhinaca kale waxaan eegayna bal isagana dimuqraadiga iyo Joe Biden Joe Biden urbaahinta markan eegno waxay farta ku gudayaan inuu yahay nin daa nin waayeela dhowr jeer kufay
أما سنبر رحضي يسوون استفاعي ومركو يركفوا أورنايا ألعب أنا نوين هالكنا ديجبا يسون دارتي أدي لها كورة ديارة دي حديد ميل باو حكا خلطة ميل أن مركو ديارة دون إنو قلسي داتك عدو ويس أوتسو إنو ولينو ليهاي ويرقل ليا لنك عين كاسي أن دعايدة فربان بيكا قران حسبيكا كالي ربوبلوكان مسلا ده مركا أود يتالب مركا دي توصل نغو كريا توبيل أرتا دورشادة مراكين كا waa sida ogtahayba dadkii hore u saadaaliyay waa ku khasaareen Trump la ismaleen baa soo baxay Trump baa laga badinayaa la ismaleen waxyaabo badan baa jira marta oo la islaha aan baaydan dambe tirakoobka hadda socdaana marka la fiiriyo ma bal aamin karo kuwa republicanka tirakoobka ay qaadaan waxay leeyihiin Trump baa 7 points horeeya 7 dhibcood buu horeeya dad approval dadweynaha kuwa dimuqraadigna waxay leeyihiin 10 buu horeeya iyo waa early waa too early marka labadiiba laakiin waxaan ku sheegayaa aliyo dimuqraadiga jaans kale ma haystaan way ku khasbay yihiin inay daba istaagaan ninka ayaga oo kursiga ku fadhiyo waa dhaqan hore u soo jiray qof kale hadaa raadiso waa easy in laga badiyo ninka kursiga booska si fadhiyay hatta haduu waa yeel yahay oo maarta caafimaadkiisa uu liito qof kale ay ku bedelaan ma keeni karaa marka asaga way ku badan tahay yaa badin doona asagii qof kale tartamay ma la garan karo waxa waaye waa su'aal dadweynaha Mareykanka ay go'aanka gaarayaan baladka hadda aan reer galbeedka iyo Mareykanku markay Afrika la hadlayaan ama inaga ka soo qaad Soomaaliya la hadlayaan waxay noo keenay warqadii ku qoran tahay qoondada haweenka waan la xaq dhowro haweenku waa inay xaqooda helaan haddana Mareykanku marka si loo eego in qof dumar ah madaxweyne noqoto moogla qiyaasti maxaa sidaa imka haweenkan ordaya miy lagu ayaan mise waxa leedahay waa dhici karaa in gabadh ay u noqoto madaxweyne Mareykan leeyo horta hadda israelka hore lagu jiraa xisbiga republicanka ragga xag jirka oo dad xag jir oo dhinaca miyigta fog inay u codayaan gabadh hindi ah hindi ka soo jeeda facial iyo wax badan baa lagu hadlay ku adkaanaysa marka gabadha aan u maleeynaa hadda laba dhinaca republicanka waa gabar halkaas gabar aan arkay oo ah Nikki Haley la jiro ambassador and ku adkaanaysa ay labada hindida ah ilaha baa soo labada hindida waxaan u maleeynaa inay iska ordayaan meel dheer gaari karin and ilaha baa soo dhinaca dimuqraadiga gabar qoraa waa gabadha tartamayso ayadan janskeed waa yaray sababtoo ah Biden xisbiga dimuqraadiga ma siinay intay ninkii u fadhiyay kursiga ka qaadaan gabar iyo oday iyo nin kalaba ma siinay laakiin waxaan u soo noqonahay Trump waxaan ka baqayaa nin baa jira inuu Biden dib u geysto waxa dhinaca dimuqraadiga leh waan la ordayaa nin cajiib ah kow waxa adeer u ah John F. Kennedy madaxweynihii ay dimuqraadiga jeclaayeen magacii wuxuu wataa asagoo hal dhaha Robert Hebel Kennedy marka reer Kennedy waa la qadariyaa waana dimuqraadiga waa jecel yihiin marka qof reer Kennedy ah waaye laakiin ninkan nin wuxuu noqday baydhamaan la tartamaa buu leeyahay anoo dimuqraadi ah marka waxba ma helay say u badan tahay xisbiga intay qaadaan mid kale fikraddii yaab la wataayo horta talaalku ka soo horjeeday COVID-19 oo caan ku yahay isna cilad baa loo dhigay halka taas iyo marka laakiin si waxa dhici karta because magaca uu wato oo John F. Kennedy ayaa ibsamaya inuu dad kala haro oo damage u geysto ma aragta Biden ha waaye su'aasha ugu dambeysa ku weydiinay waxa weeye oo iyadana dhinaca doorashooyinka ku xiran hadal hayn badan oo ka timid wiil Soomaaliya oo isaguna xisbiga dimuqraadiga mar inay endorse gareeyaan xisbigaasi doonayay oo ay la tartamaysay gabadh asalkeedu Pakistan yahay oo sheeko Soomaali socota bariyahna jirtay inanka waa laga eexday iyo waa loo eexday iyo waa sidan la riixay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee gobolkan ayaa hadal uu laga soo sheegay waxa uu ku sheegay baa leeyahay in uu ka joojiyay gabi ahaanba in yarkaas uu tartan uu soo galo yarkan Nasir Warsame ayaa la yiraahdaa marka Nasir Warsame sheekada isagoo si kale u dhigay oo wuxuu yiri ninka hadalkiisa waxa ku jirtay waxaan kala kaashaday in shaqada laga joojiyo ama doorashada aan ku soo qayb gelin dad culimo ah iyo dad Soomaali ah oo hoggaamiyaalka gobolka culimadii xalay waxaan arkay
يقول ملك هذه المساجد وبيني نكا عدنا كا حسب قصي قدومي هوه إن أنا وكلت عشان علمه أكتر ضنا إيمان أنت محل كدر له لما تكوت أنت هرت وهاي حالي ولا جوج علم هذا مركي أي سمينا يعني شغف عن وقت علم من صوتة أنت عس إني بنانك إسكدي جاي هرت ويل كان يرد ذلك بدن فرعون والرباء أنفلين ومستقبل كإنه كان نقضه وان لحظة سجل نصر ورسة من تلفون بنك وضع هذا الني ومركا نكاسي والن لغو تلحتقي شرعيقا أرتو واحد حزبك الديمقراطي معها واحد ديدي ولوكال حزبك اللوكال كأو دي اف ال لها هالكان هالكان ديمقراطي حزبك وينا تدكو مليان معها وهالكان midka kale doorasho uma diidi karaan ayaga ee laakiin endorsement iyo taageerada siyaasada inay gacan siyaan ma taageero gacan siyaan bay marta kan doqday laakiin dadkii Soomaalida ahaa asagana wuxuu go'aansaday waana u jawaabay wuuna rabaa inuu doorasho si wato waxaan u rajaynayaa inuu guuleysto la taageerada la'aantood asaga iyo dadkaas codaynaa culimadii sanad culimadii aan u soo noqon ni arinta culimada waxa soo galiyay meesha iyo anaga oo dhanba aniga hata aan odayaashi Minnesota gaar ahaan hadii way ogtahay siyaasadda Mareykanka dadkii bilaabay baan ahaa jacalna dhalinyaradan cusub soo galayaan muddo dheerna sumcada umadaan ka shaqeeyay waqti badan aan kaadeena u soo cabnay sumcadii meeshaan marka ninkaas waxa waaye kaliya inuu wiilkaas talaabo baan ka qaadayna anagoo DFL dhahay maahan dadkii wuxuu ku soo dhaxturay tuun iyo shaki markuu yiri waxaan la tashaday dad elected Soomaalida la doortay waxaan la tashaday imaamiyadii waxaan la tashaday community leader eeda isagu baa loo raacay markaa eeda asaga loo raacay intaba waxaan dhageysanay xildhibaan hodan way noo sharaxtay ayadoo ku hadlays magaca dadka la doortay halkan waxay tiri majlisu siyaasiin anaga uu naal tashaday oo hawshan inanka kale maxamuud nuur ha isagana waxa laga soo sheegay inuu yiri hawshaas cid naga la tashay maay way iscadeen xildhibaanada Soomaalida la doortay way garan karaan khatarta meesha culimadana xal bay saadeen culimadana xalay cadeeyeen oo inta isbaareen iswaceen imaamiyo imaam ninkaas kula taliyay ma jirto sababtoo ah imaamiyada ma rabaan inay Soomaali community dib ku soo noqdaan ayaga u noqdaan wanaag baa laga filayaa sheekadu markaa waxa isugu soo horreysa inanka Nasri Warsame in ummadii Soomaaliyeed jambo loo tuuray si ayagu isu tumaan exactly marka waxaan rabaa inaan hadalka ku sheego nursery arintan waa kala dardaarmo waxa waaye in ummadeena nala kala qaybi Minnesota hadaan horta Soomaalida community Minnesota ali waxaan ku sheegayaa Soomaalida Minnesota Soomaalida waxaan ugu jecelahay waxa waaye markay qofka Minnesota imaado ilaa waa Djibouti iyo Hargeysa iyo ka imid Soomaaliland iyo Djibouti Puntland iyo Xamar iyo Djibouti Garissa iyo uu ilaa waa halkan waxaan nahay Soomaali Soomaali hatta qabr dahar lama sheego halka reasonka waxa waa anaga isku dana way ogyihiin dad Soomaali ah iskuul ilmaheena oo dhigta dugsiyada masajida marka haddana waxaan noo soo socotaa ilaaj waxaan u bixiyay mid qaadna ilaajka qabiilka door 26 juun iyo 1 luulyo magaalada way ogtahay ilmaha yar oo la midoobo oo la midoobo 13 jirka ilaa iyo 15 jirka u badan haddii waa aragtaa amaleena ma tagta horta doorashooyinka xafladaha loo doortay million waa hirkan oo ilmo yar yar oo calankii buluuga ah wataan marka rajadu way fiican tahay wadaadada si fiican bay sanbo qodob koodan waxa ku saleysnaa anaga hadaan imaamannahay ninkaasna lama tashan mid kale ha laga digtoonaada yiraahdeen dadka inta ay iska dhigaan imaam magaca titleka imaam waa diini title diini ah qof walba ma qaadan karo ali walaa kalaan waxaan rabaa inaan laba tusaale aniga soo martay marka qof ajnabi ah oo qabiil iyo taatika rabo inuu noo isticmaalo the only reason waa inuu kala qaybi 1988 kii muqdisho aanu joogaa waxaan la saaxiibay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay safiirkii Suudaan u fadhiyay Xamar saaxiibaan noqonay waa isbaranay baawurka saraali gurigiisa tagi jiray asagii xaas soo ismaqan one day buu weydiiyay waana si kun saabu state residency waa markii burburkii uu bilaaban rabiyay waxay weydiiyay adiga qabiilkaaga yaa waay waa I could not wa fahmi waaye waa sababta uu weydiinayo iyo waay waa yaabay bashaar ninka dhana aan sheegaysan jirin adiga qabiilkaaga maxay u taraysaa asaga mar mid kale aniga waxaan aaminsanahay sidii uu Cumar Cartaqaal maanta uu calanka ka taagay jaamacadda Carabta Qaahira 1974 aan ku birnaa ururka carabta carabta dad walaalaan ahayn aniga kama shaksinay laakiin siyaasi waa siyaasi carab ahaado muslim kale ha kula ahaado ninkii markaan
وان كدي ده أنا وجد جواب وحان كدي ما أنت سأي وده ماشي ما استهين بوح معقول ريجور ريسن ونكا قبيل كا قاعد أمو تراي تاسو أمد تلاقى نيروبي نانو جو مركز السوق حي أيده أي حمر تقول دجال يعني على مهدي عيدي وحان نيروبي أن كل كرمي ninkii u dambeeyay Soomaali UNDP political office ku joogay oo Hashim al-Idris Soomaa soo wa Sudan American ninkii ba isdaqeenay xamar ba isku naqeenay Hilton Hotel baan habeen ku wada kulanay ninkii anoo la fadhiyo Sudaniyiintan waa ogtahay anaga noo ogeyn lana kama garto safiirki talyaaniga noo yimid safiirki talyaaniga wuxuu markaas ka yimid karow iyo Soomaaray oo jeneraal maxamed abshiri waxa soo soo kulmay kadibna xamar uu yimid wuxuu arkay dagaalkii oo socda Cali Mahdi iyo Aidid dagaalkii ay Cali Mahdi uu ku tilmaamay dagaal doqomeed waxna kala celiyaan weeyney dagaalkii uu soo maray moqtay marka wuxuu ilay ninka safiirku u warmaay marka markaas aan ka imid hadaan ka imid yiri Muqdisho wuxuu yiri kuwii doqomada aha oo kalmadda hadda uu hadal ku bilaabay oo xoolaha aha baan soo damcinaa soo kala celiyo ma aragta waa ku markuu inta maraayo baanu arkay ninkii suudaaniga ah baa jilibka hoos lugta uga dhuftay weel ka daa kalmada sawt mutqana wuxuu rabay inuu digo nin Soomaali ah laf ninkan ay laf dhe ninkan suudaani ma aha ya waa ii egeh laakiin ma aha marka reasonka aniga miyaan ku taageersanaa Cali Mahdi ay dagaalkooda maayo marka ujeedada waxa weeye in ajnabigu ay dadka Soomaalida doonayaan soo dhex galaan kala qaybiya ha ajnabiga inta aan rabinaa ku adiga bal maasan tahay kaasina daawadayaal waxa waa Maxamuud Nuur Wardheere iyadoo waqtigu uu naga dhacay intaasii ayaan ku soo koobayaa barnaamijkan ama wareysigan aan la yeeshay aan kala hadlay dhinaca doorashooyinka dalka Mareykanka iyo meelaha ay haatan marayaan ololaha labada xisbi ee waddankan Mareykanka tan iyo kulankeena dambe daawadayaal wareysi kan oo kale intaan dib u kulmi doono inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhamaantii barikeetiga sidaa iyo nabad gelyo aad u mahadsantahay.